waxaan jeclahay marka inaan soomaalida inteeda israaciyo inteenan xagga carabiga u gelin laba qisood aan jeclahay oo soomaalida dhexdeeda hadda intii uun dowladdii soomaaliya ee hore dhexe ay burburtay dhacay in aan sheegaan jeclahay oo gardarada un ku saabsan qisada koowaad gardaradu inay adiga un dib kuugu soo noqon bay tusaale u tahay ta labaadna sidaa un weyn qisada koowaad waxay ahayd wiilashan dhallinyarada ah waxaa jiray soomaaliya markay burburtay dhallinyaradii ilaan dugsi ma jiro waxbarashona ma jirto ilmihii qorya intay qaateen bay waddooyinka istaageen dad in la boobo iyo isbaaro in la dhigto unbaa caqligu noqday waxay keentay marka habeenkiina in guryaha loo dhaco maalintiina isbaarooyinkaa la joogo la qayilo akhlaaqdii ay fasaado aada loo xumaado mid iyagii ka mida maalintii dambe hooyadii u yimid oo xoogaa yar caruurta ku biilato ku celceshata markaasaa wuxuu yidhi xoogaa aan ku qayilaysi duqdi markaasay u diiday dhowr jeer buu ku soo noqday maalintii dambe u imaaday kooxdiisa wuxuu yidhi war duqda xoogaa bay haysaaye kaalaya inooga qaada caawa aanu derbigaan isku liilina santuukhii lacagta la gelinayana waa tilmaama meesha uu yaallayna wuu sheegay waa la soo way soo kaceen nimankii waxay soo galeen gurigii lacagti keen baa la yidhi aad haysi duqdi waxay tidhi aniga waxa mahay niman tilmaan ku socday ahaayeen xaggii ka wareegeena santuukha bay fujisteen way la qabsatay xabad baa madaxa looga dhuftay meesha bay ku dhimatay waa la soo baxay isagoo bannaanka taagan baa loo imaaday haye maxaa dhaco maxaad samayseen oo seed oga soo qaadeen buu yidhi duqdi santuukha hadda waad wadataan oo waan arkaaye waan arkaaye waxay yidhaahdeen santuukha bay nagula dhegto waan kari weyne haye saaad yeeshan de waan iskaga reebnaa la yidhi hal baan madaxa kaga dhufanay markaasuu yusaa u istaagay xoogaa maaragtay arrintii hadii qof bini aadan buu ahaa hooyadii in la dilana diyaar oo muusa ahayn xumaantii buu xoogaa ka gariiray jidhkii baa dhaqaaqay markaasuu istaagay markaasaa waxaa le markii la arkay yaa isagana hal kale lagu dhuftay maxay ku soo noqotay arrintii gardaradii ay ku soo laabatay isagay ku soo laabatay qisada koowaad middaasay ahayd qisada labaad isla arrimaha un ka dhacday laba nin baa saaxiibo ahaa kolba aniga qisada iyada ah dadkii goobjooga ahaana way ii warrameen jaraa'idkana aada baa loogu qoray baa la yidhi laba nin baa saaxiibo ahaa intaysan dowladdii hore burburin afgooyana wuxuu ku lahaa nin ka mida beera aada u fara badan oo qurux badan markii la qaxayay buu saaxiibkii beerihii ku wareejiyo wuxuu yidhi beerahan iskana maal ina badbaadi qaxooti buu galay oo qax buu galay oo muddo dheer buu socday muddo kadib buu soo laabtay hadduu soo laabtay wuxuu is yidhi bal ninkii saaxiibka ahaa iyo wuxuu hayaadu imaatay ninkii wuu imaaday aada buu usoo dhoweeyey uu marti qaaday si fiican buu maaragtay usoo dhoweeyey markii la dhammaystay baa wuxuu yidhi niyahow haddii anna xoogaa dhibaataan galay beerihiina waad haysay iyo wixii hanti ahaa maxaa ka nool beerta aada bay u qurux badanta way joogtaa buu waxaan rabaa buu yidhi in aan tagno oon bal beerti fiirinno aadna muddaad haysay hadda aan kala qaybsanno qaybna aan ku siiyo qaybna aniga ay aan lahaado masaasaa ahaa waayahay waa lisraacay beerihii baa la tegay beerihii markii la tegay ninkan waxaa la xumaatay beerta in la kala qaybiyo beertiina la dhex qaadahayoy labadooda basa yihiin yuu bustoolad madaxa kaga tiriyey ninka halkiiba ku nafbaxay ha nafbaxe iskamuusa tegine qayluu afka ku dhuftay tan la ayeey saaxiibkay baa la dilayey kanaa la sameeyeyey meel walbuu u orday wuu hanjabay dadkii oo dhan buu orday yaa dilay waa laisku soo kacay waa la soo diday ninkii oo mayd ah ayaa meesha laga qaaday qabri baa la qoday qabrigii markii la qoday oo ninkii qabriga qarkiisa la dhigay buu yidhi haya budhiga intuu xaggii istaagay ha la qaada markii la yidhi baa tab loo qaada la waayay warba lala qabaa la yidhi inkaa rme
wuu qabtay helelef buu yidhi, qafrigii baa la dhigay ninkii, isagana waxbuu ka hayaa. Nimankii kale waa soo baxeen, isagii baa ka bixi waayey. wax walba intii lagu sameeyey baa laga qaadi waayey meesha. maqribkii baa galay, waxaa la yidhi warbar aan soo tukanay, waxaan waa mucjize ah, wax caadi aba ma ahe aan iska soo tukanay ina wadiya. salaadii baa la aaday. salaada marka laga soo laabtaa, waxaa loo imaaday labadii nin oo meyd ah oo kii hore meydka u koreeyay, saas ku karsaaran yihiin. arrinta xaggee ka imaatay? waa dulmigii uu geystay. kolba qisada iyada ah waa qiso iyadana dhacday oo geyiga Soomaalida ka dhacday. qisaska aan iska dhammeeye laba qiso oo carabta ka dhacday baan ku dari. qiso waxa weeyaan sacuudigay ka dhacday, kolba nin dhakhtar ka sheekeeyay, anigu waan dhagaystay. wuxuu leeyahay ninkaas laba nin baa daris ahayd, iyaga oo daris aba midkii miskiin ahaa oo agdeganaa buu mid kale dhul ku qabsaday. dhulkii isaga ahaa markuu ku qabsaday yuu ninkan kale u soo maqraati furay. markii la isqabsado wuxuu yidhi dhulkan ninkana iskale mana lah, waa zuuran. ninkii dhulkiisii isagoo taagan baa la qaatay, waa lagu kala tagay. maalintii dambe isbitaalka la dhigay, ninkii waa xanuunsaday. haddii la baaray waxaa la arkay tuubooyinkii qalbiga dhiigga siinayay mid ka mid ahoo fashil ku jiro. tii iyada ahayd haddii la hagaajiyay haddana waa fashilanta, waa lagu celiyay, way fashilanta. xoogaa markii la joogay tii kalaa fashilanta, xoogaa markii la joogay keli baa fashilanta. waa la yaabay ninkii wuxuu ku jiray xaalad miyir daboola. markuu soo miyirsaday yuu ninkii la hadlay dhakhtarkaha wuxuu yidhi waxaad qaadataa lambarkaas, ninkaa hebel la yidhaahdo wac, walaalo waxaad tidhaahdaa ilaa uu ilaahay isoo gaadho tacbaan baan ahay. waa ninkii uu isgartay inuu ku jiro xaaladii inuu ku jiro. ninkii isaga ahaabuu waco, wuxuu yidhi ninkii hebel hebel la yidhaahdo ma taqaanaa, waan aqaanaa, ninkaasoo isbitaal ku jiro tacbaan abaa jiray, walaalo wuu ku codsanayaa u imow. wuxuu yidhi ninkaasoo ma aha saddex sanaan aniga caruurtayda ilaahay u baryaynay inuu ilaahay uusan dilin ilaa xubnihiisa mid ay u fashilanto oo u baaba'o, saa uu ku dhinto. sidii buu ku dhintay. qisada labaad, gabadh yar oo jaariyad aba reer la joogtay. qisadaa kale maxamed xasaan ninka la yidhaahdo misrigan ka dhagaystay iyadana. gabadh yar baa oo jaariyad ah oo 10 jir aba reer la joogtay. reerkooday xoogaa yar oo biil ah siin jirtay shilimada ay meeshaa ka hesho, laakiin reerka gabadha waa cadaabi jireen. odaygaa reer kalaa gabadha dili jiray oo cadaabi jiray, iyadana aad inay ugu khidmayso oo ay ka soo baxday hawsheeda isku dayaysay. say u socotay maalintii dambe wayna dhabeesh. dilkii iyo dacdaradii iyo dhibaatadii daraadeed bay la indhabeeshay dam. arrintaa markay ku dhacday oy arkeen inaysan anfacaynin bay iska direen, waa lagu kala tagay. bahasha marmarka qaar dulmigu adiga laftaada waxaa laga yaabaa caruurtaada inuu galo. maalintii dambe waxaa dhacay wiilkiisii baa gabadh guursaday. gabadhii markii loo aroosay ayaa gabadhii ay uuraysatay wiil bay dhashay. hadday wiilka dhashay indhaba looma abuurinba, waa dam. arrinta la yaab bay noqotay. dhakhtar walbay u tageen, gabadhii baa la baaray, wax walbaa la sameeyey. waxaa la yidhi marka maadaama oo labadan ruux ay kala fogaayeen qaraababa ahayn, ilmaha dambe insha allahu waxay noqon doonaan aamin. mar labaad bay haddana gabadhii waxay dhashay gabadhii oo indha qabtay dhashay. waa la baaray, waa caadi, way fiicanta. xoogaa 7 bilood markii joogtay gabadhii dam. odaygii reerka lahaa xaalad nafsiya ku kacdo wuu dhacay, istaagu ka dhacay.
wiilkiina istaagu ka dhacay reerkii oo kadeedan bay habartii waxay xasuusatay gabadhii cadaabi jireen gabadhii bay doonta gabadhii bay tiri kaalay nacafi waa goorma waa mar ay midi uu isku tagtay arrimahaas waa qisooyin dulmigu uu leeyahay.